دقيقة كوبان وكذب مركي عفيس كريز الوزارة حكومة فدرال كصوماليا يكسو يبحد ورقة ستو صدال كلوغ إريو أمباسطور فرانسيس كماندارا أو أهو كيل كجار كاهي ميدوغ أفريكا أو قابل صوماليا كاسو لوقب تاي سيدادي أفرتن ساعدو دو ودن كي سقبو حايا ورقة رنتني لوغ سهور جيدو وحالاق سوساري مدحتو يدو صوماليا قرال كاسو بحي مدحتو يدو صوماليا يا وحا مدحوينها جمهورية دو صوماليا محمد عبدالله فرماجو وغورين تيشيغين وسيقو تدير وبوغادين يا دور كنبادلالينتا يا ميدوغ أفريكا يا قيبت اللي بحي اي كيقاتان دولة دي سيد دو صوماليا يا دقال كالقولة جيروكو حا سيدة توسكا وغسو هورتي دو دولة دا وكيل كجار كاهي ميدوغ أفريكا يا صوماليا دنجيرا فرانسيس كماندارا يا دنشيرا يا شكلا يا عالم كا يا لغوشيغي ورقادا ان ورقادها قنصيغ دنجيراني مو اوود دا قدومي دولي هاي madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah ilaaliyaha madaxbanaanida dalka go'aan kasto oo taabanaya xiriirka dunida ay Soomaaliya la leedahay iyo joogitaanka safiirada shisheeye ee dalka ayuu tilmaamay qoraalkan kasoo baxay madaxtooyadu inuu yahay mid saameynaya iskaashiga la leeyahay caalamka waana talaabo u baahan in lagu saleeyo danta qaranka kuna timaada wadatashi qoto dheer oo xiliyo fara badan laga eegay ma jiro ogolaanshiyo uu bixiyay sida warqada lagu sheegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo taasoo talaabo looga qaaday danjira mandeera mana jirto warbixin sida lagu sheegay qoraalkan ay soo gudbisay وزارة داري مها ديباد إسكاشي غي حرير كعالمي غاها سماليا تاسو تلمامي سايم مندارا وكوكا عاي في علاكا هوريماني يجريتان كمدح بناني دا دولد نمادا سماليا سيدا سيدارتيد مدح وينها سماليا محمد عبدالله إفرماجو وحاو عود دير وزارة داري مها ديباد سماليا كوفر ايا إني قدتو واجبات كيدا شقاي سلاماركان اي قرسي سميدو غا أفريكا إنكو آنكا لقوبة هي براها بلوشادا كسو بحيدان كريز الوزارو ويهاي ميد ايسان اوضامين دولد سماليا كنسو بحي حفيز آن لحين أود كلغي سوكو غارو غو آن لح علايس كي انسان لاغ سياسة داري مها ديبا دي سوماليا واميد سالادا غو كوديسان عاضفاد أبالدع يسيدو كلا دانا غارا سوماليا نوحاي كميتايا ساسياشا ميدو غا أفريكو هولغالك سوماليا وكو بحي ديك وقتي أيسا شعبك سوماليا دي لاوي دوني سيدو قرالك لغو شيغي qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweyne farmaajo ayaa lagu cadeeyay in Soomaaliya imika ay cagaha kula jirta xaalad doorasho isla markaana gabagaba ay marayso ayna laga maarmaan tahay taageerada saaxiibada Soomaaliya gaar ahaan hawlgalka midowga Afrika oo gacan weyn ka geysanaya amniga doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee dalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa dhabaadka gabagabada muuqal madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa gabagabada qoraalkan waxa uu ka digay talaabooyinka aan fiirsiga lahayn ee carqaladeyn kara amniga doorashooyinka iyo habsami u socodka hannaanka lagu dhameystirayo lagana fogaado wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara waxaana xilligan loogu baahi badan yahay sida uu sheegay dadka la jooga Soomaaliya waana in la ilaaliyo xasiloonida iskaashiga wada shaqeynta dhexdeena iyo tan aan la leenahay saaxiibada caalamka qoraalka madaxweyne farmaajo waxa uu ku boorinayaa xubnaha madasha wadatashiga qaran in ay diiradda saarto sidii loo soo gabagabeyn lahaa doorashadaasi wadar ogol ahna loogu dhameeyo arrimaha taagan ee xalka u baahan si uu dalku hore ugu sii socdo qilaafka ka dhexeeya labada xafiis ee ugu sareeya dalka ee kala xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya waxa uu muuqdaa inuu xarkaha sii goosanayo isla markaana uu gaadhayo meel ka sareysa halka uu hore u joogay lama oga labadan go'aan midka sida tooska ah u shaqeynaya balse dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xilligan ay dhici karaan waxyaabo badan oo imika dadku aysan arki haynin sida la tilmaamay Soomaaliya waxay imika cagaha kula jirtaa xaalad doorasho oo xilligan adag hore dawladda Soomaaliya ayaa Simon Malungo waxa ay ku eedeysay inuu ku lag yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka amniga iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya waxana ay ku amartay in dalka uu uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda idaar usmaagne wararka laanta afka Soomaaliga ah CBA TV magaalada Muqdisho